بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يال من البو عالم كاد كجوكتان كسو دوادا ورقة صمالي كيف والله حلقة دين كاقا إيمانا يا استوديها مقالة النيروبي أنا قو عبد الله أحمد علي أنا حلقة نوديا راح قدو بدأت كدا وان دونتان كودو قدور كرونا وحا كمدا gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhagax dhigay wajigi saddexaad ee dhismaha wadada General Daud ee magaalada Muqdisho dibadii todobaad ayaa waxa ay ka qalin jibisay maxadka Al-Aqsa International ee ku yaala magaalada Muqdisho dowladda dalka Kenya ayaa waxa ay sheegtay in dadka isku arka calaamadaha fudud ee coronavirus in lagu baarayo ama lagu daryeelayo guryahooda waraaka kale aan idin haynaa waxa ka mid ah ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo ku jira isbitaal ayaa maalintii saddexaad waxa uu ku jira qaybta degdeg ah ee isbitaalkaasi lagu daryeelayo kadib markii uu ku dhacay cudurka coronavirus qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa goor dhow warka ku daawan doontaan hadii bakaraal noqdo u diyaar garowba balse ku soo dhawaada qadarradeega bulshada